هلو أنيغو أه محمد رابلي لاتلي واح برشادة صومالي كومينة سيرفت أو سياتل وحان آد وغفرح سنها إن آن كوصو باندهيغو أدهيجيدة فيديوغا إسبهيسكا لقلقاقا دقمدا كين كاني وا فيديوغا سدحاك اتحاناها آه كاسو كاعوينها إن آد براتو واح كوصابسان آدهيكا قاديدكا كالي كاعويني كارو إن آد كوصفرتو قودها جاليادة إيو دقمدا كين adeegyada dadka waaweyn ee Haiti Shuttle waxay bixiyaan adeeg basas yar oo lacag la'aan ah kaasoo lagu talagalay dadka da'doodu weyn tahay oo na jiro 50 sano ama ka weyn iyo dadka Italiyada oo jiro da' kastaba basaska yar waxay howlgalaan Isniinta ilaa Jimcaha waxayna dadka geeyaan meel walba ay doonayaan ee gudaha xaafadaha deegaankooda xaafadaha ee deegaankoodu waxa kala yihiin Seattle, Renton, Burien, Des Moines, Shoreline, Snoqualmie adeega gaadiidka ee iska wax u qabso ah ee dadka waaweyn waa adeeg bilaash ah oo bixiyaano darawalad iska wax u qabso ah kana shaqeeyo kuwa u isticmaalo gaarigooda si ay ugu qaadaan dadka waaweyn ee jira 60 sano ama ka weyn oo geynayaano ballamada caafimaadkooda darawalada kalena waxay siinayaan gaadiidka basaska balse waxay ku sii sugaan dadka waaweyn ballamadooda ka hor inta aysan dib ugu soo celin guryahooda si badbaadsan haddii aad socdaalkaada ballanqaada caafimaadka qayb gaadiidka hobland waxay awood u karaan inay kaa caawinaano hoblink waxay siiyaan taageero gaadiidka bukaanqaadka gargaarka caafimaadka ah ay ka mid yihiin tikidyada basaska kaararka shidaalka caawinaada gaarka ah meel kasto ay tagayaano taksi iyo basaska yarer oo wish leh soo wac lambarka wixii warbixin dheeraad ah turjubaana ayaa lagu heli karayaa in ay kaa caawinaano wicitaanka Yellow Cab waxay leeyihiin tagaasi loo isticmaali karo gaariga yar ee curyaamka ah oo loogu talagalay dadka aan awoodda u lahayn inay fuulaano baabuurta iyo dadka kale basaska ka caawin la'aana. Fadlan ogeysi in aad u baahan tahay taksi loo adeegi karo gargaarka curyaanimada marka aad soo wacaysid. Taksi script ayaa sidoo kale lacagta cadad ah loo adeegsanayo si aad ugu bixiso urjirka mitirka darawalka taksiga dhammaadka safarkaaga. Waxay ku ogolaanayaan in aad bixiso nuska qiimaha ujirka taksiga. Raacitaanka taksiga waa $10 waxaana kaliya bixinaysaa $5. Haddii aad haysato ruqsadda ujirka safarka la dhimay ee orka aadan tahay qof dakhli yar yahay waxaa buuxi kartaa codsiga taxi script kadibna waxaa bil kastaba taxi scriptiga ka iibsan kartaa King County Metro. Isticmaalka gaadiidka metro waxay bixiyaan adeega bas yar oo loogu talagalay dadka Italka yar taas oo ka hor istaagayo in ay raacaano basaska. Waxaa la qaybsan kartaa raacitaanka basaska macaamiil kale. Waxaad u baahan tahay in aad codsatid soona buuxisid codska mid ka mid ah qiimaha shaqsi ahaanta si aad u aragto in aad isticmaashi karo basaska. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawatay fiidiyogan waxaynu rajaynaynaa in aan kugu arki doono in caawinaada leh haddii aad qabto wax su'aalada ah fadlan soo wac nambarkan xarunta dadka waaweyn iyo xarumaha jaaliyadda waxaa laga yaabaa in ay og yihiino ikhtiyaaro kale oo dheeraada oo ku saabsan gaadiidka halka laga sheegan fadlan kala xiriir wixii xoga ama akhbaara dheeraad ah sidoo kale waad nala soo xiriiri kartaan haddii aad u baahan tihiin isticmaalka adeega gaadiidka kani waa fiidiyowga ugu dambeeya tixanaha waxaanu filaynaa in mar dhow kugu arki doono basaska iyo isticmaalka gaadiidka kale ee degmada